asalaamu As calaykum waraxmatulaahi tacaala wabarakatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn tv kusoo dhowaada wararka rn tv qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadyaal idiinkula wadaagi doonana waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo saddex qodob oo ku socota madaxweyne xasan sheekh maxamuud kala taliyey maxaad xiligan kala socotaa kulanka ku dhexmaray farmaajo iyo xasan sheekh dooxa qadar waxaan idinla wadaagi doonaa saddexda arrin ee loo soo bandhigay xasan sheekh oo laba ka mid ah uu qaatay maxay ahaayeen saddexda tale ee xilligan la siiyey fursadda xilligan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo bannaanka timid iyo qorshihii ugu waaweynaa oo markaasi laga shaqaynayay oo uu xasan sheekh maxamuud dib uga laabanayo xogo dheeraada ayaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka wadanka etoobiya oo ka degay magaalada garowe maxaad kala socotaa xilligan qorshaha soo baxaya ee ka dhanah madaxweyne xasan sheekh maxamuud cadaadis xasan sheekh maxamuud uga imaanaya dhinaca garowe iyo safarkii uu ku tegi lahaa halkaasi oo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan xog culus saddex ujeedo oo markaasi laga leeyahay safarka xasan sheekh itoobiya oo ay markaasi gadaal ka reexayso siyaasiyiin badan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornaa ayaad wararka rn tv kudaawan kuda doonta fadlan dawad hadii a taaymarkii kugu horesa aad halkan soo boqotaa naga ilaawen inaad ukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaiibada qiimaa iyo qadarinta mudaiskusoo noqod wanaagsan saaxiibayaal hadii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka rn tv madaxweynaha jamhuuriyada federaalk ee soomaaliya xasan sheeh maxamuud ayaa kula kulmay magaalada dooxa ee dalka qadar madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo maxamed cabdulaahi farmaajo e iyo xasan sheekh maxamuud waxa ay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka iyo duruufaha xilligan markaasi ku xiran ooy ugu weyn tahay xiisada wadanka etoobiya madaxweynaha ayaana dul istaagay guulaha wax-ku-oolka ahi ee dowladdu ay ka xaqiijisay so dagaalka ka dhankahay argagixisada ee dalka ka socda iyo tan iyo markii xukunka uu yimid madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa farmaajo ugu warbixiyey miradhalinta markaa dadaalada dayn cafinta iyo qaadista cunaqabataynta hubka oo ay shaqadoodu markaasi socotay intii farmaajo uu joogay xafiiska xasan ayaana ammaanay sida shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda madaxdii hore oo ay markaa hadaba ugu midoobaan madax bannaanida iyo difaaca dalka waxaana farmaajo uu markaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kala taliyey in uu xilligan uusan abuuranin mucaarado taas oo uu sheegay in ay weeqi karto dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha al-shabaab iyo sidoo kale in guud ahaanba loo baahan yahay madaxweynuhu in uu markaas si weyna uga fiirsado tallaabada waxkabedelka dastuurka farmaajo waxa uu markaasi xasan sheekh maxamuud u caddeeyey mowqifkiisa ahi in uusan mucaarad ah ku ahayn balse la doonayo in uu marka madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax uu saxo xasan sheekh maxamuud waxa uu garawshiyo markaasi ka bixiyey muddadii hore ee uu farmaajo xukunka joogay sidan oo kale xili muddoxileedkiisa la marayay inuu xasan caqabad soo taagnaa uu ku noqday madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kal xukunkiisii hore iyadoo oo ay dad badan xilligan farmaajo ay ku ammaaneen dadaalka iyo weliba xilligan kaalinta uu ku leeyahay dowladnimada dalka isaga oo aan markaasi dalka ku sugnayn iskana ilaalinaya wax walba oo ay markaa qayb ka tahay in xilligan dowladan lagu liido hase yeeshe xasan sheekh maxamuud waxa uu markaasi sheegay in laba aragti uu xilligan qaatay oo ah in mucaaradada aan la abuurin oo iyadu ay markaasi weecin karto dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha al-shabaab iyo qadiyadda soomaaliya madax bannaanideeda xilligan lagu soo xadgudbay dowladda etoobiyana ay markaa fursad siin karto hase yeeshee qodobada kale ee wax ku-oolka ahi ayuu xasan sheekh maxamuud sheegay in loo baahan yahay isaga oo marka uu ka degay dooxa wadanka qadar uu horayba ula kulmay afarmaajo isaga oo si weyn ugu argagaxay qoraalkii ay soo saareen isaga iyo weliba dhinacyo kale oo ay hormuud u yihiin sheekh shariif cabdiraxmaan cabdishakuur walsame iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo ra-yisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre xitaa uu qayb ka yahay arinta sida weyn ah bannaanka loo keenay waa qorsho toddobaadkan gudihiisa ay damacsan tahay xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxaana xogo la baadigoobaya saacadihii aynu kasoo gudubnay soo baxayan ay, so, ay sheegayaan in mas-uuliyad walba oo isbedel markaa dalkan u keenta mas-uuliyadeedu ay villa soomaaliya qorshaynayso in ay dusha ka saarto xukuumadda federaalk ee soomaaliya xogaha sidoo kale soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in farmaajo uu si cada ugu sheegay xasan sheekh maxamuud in loo baahan yahay in aragti dheeraad ah uu la soo baxo madaxweynuhu uusan markaa dafirin xubnaha mucaaradka ee saluuga xoogan ah ka muujinaya sida uu xilligan xasan sheekh maxamuud dawladnimada dalka uu u wado iyadoo oo laga digayo in dowladnimada aan haadaan ah laga turin siyaasiyiin badan ayaa waayadii ugu dambeeyey bannaanka lasoo taagnaa in wax kabedelka dastuurka si weyn ay wax ugu dhimi karto qaladna ay marka ay ku keeni karto dowladda hadda jirta wax badan oo fursado ahna ay alumin karto sida xubno badan oo siyaasiyiin ah ya, ahi, iyagu maalmihii ugu dambeeyey ay ka degayeen waa hagaag markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo markaa sheegaya in xubno badan oo sarakiil a sirdoon ahi ay iyagu ka degeen magaalada garowe ee caasimada puntland toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada garowe wa, lagu wadaa in uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo mar labaad loo doortay hogaaminta puntland mas-uuliyiinta lagu casuumay xaflada caleemasaarka waxaa markaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud siciid deni iyo xasan sheekh waxaa ka dhexaysa xorguf siyaasadeed oo sababtay in puntland iyo dowlada federaalk ee soomaaliya aysan wada shaqayn taas oo jirtaywa cirka ku shareeran xiisada soomaaliya iyo waliba etoobiya oo laga filan karo khatar kasta mid ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ahi qoraal uu qoray waxa uu markaasi xilligan ku xaqiijiyey in laga shaqaynayo oo dowladda etoobiya ay ka shaqaynayso sidii madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkaasi loogu bartilmaameysan lahaa safarka uu madaxweynuhu qorsheynayo inuuktago waa in uu ku tago agarowe isagoo oo sheegay in suurtogal ay tahay in sirtoonka itoobiya ay dil u qorsheeyaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud qoraal dheer ah oo siyaasigan lagu magacaabo doctor as siciid uu ciwaan ugu dhigay dagaal gelintiisu waxa ay ka bilaabataa adkaynta difaaca madaxda hoos ayaynu markaasi dhinacyada badan uu uga tusay sida ay wax ku socdaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa la gudboon in uu ka fiirsado ayuu yihi qoraalkiisa uu ku bilaabay tegidda magaalada garowe oo isbuucyo ka hor halkaasi ay joogeen saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka etoobiya waxaana habboon inta ay taagan tahay xasarada etoobiya in uusan tegin maamul goboleedyada dalka ay sida tooska u farageliyaan maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed ee qayb ah ka ah dagaalka sirdoonka ee lagu bartilmaameysanayo madaxda ugu sareysa iyo cidda ay u arkaan cadowgooda kowaad waxaana puntland iyo somalilan wax farqiya uma dhexeeyo ayuu yihi marka laga reebo in somalilan ay ka daacadsan tahay puntland oo ay si toosa u sheegtay damaceeda gooni usutaaga ahi meesha ay puntland u dhaqmayso sida somalilan balse ay weli isaga dhigayso mid ka mid a maamulada hoos dhigaya dhinaca mid ka mid a iyada uu hoos yimaado dowlada dhexe ee soomaaliya waxayna labadaasi maamul ay ka wada siman yihiinsida ay u hoos yimaadaan amarada ugu yimaada imaaraadka iyo waliba ethiobiya etoobiya awooda sirdoonka ay kusoo faragelinayso maamul goboleedyada soomaaliya waxa ay salka ku haysaa heshiisyada ay ciidamadooda dalka ku joogaan waxaana sidaasi loogu baahan yahay in ciidamada etoobiya ee jooga soomaaliya marka hore dalka laga saaro inta aysan bilaabin faragelin milatari oo ay xoog marka ay ugu sameeyaan waqooyiga soomaaliya oo ay damacsan yihiin inay gebi ahaanba

dowlada soomaaliya waxaa hadda looga baahan yahay inay bilowdo dagaalka warbaahinta oo ay ku tabiso afafka oromada iyo canfarta meesha looga baahan yahay dowlada eritereya inay iyaduna tabiso afafka tigreyga iyo amxaarada waxaana dowlada soomaaliya looga baahan yahay inay aqoomiyadaha dariska la-ah soomaalida ay qulubtooda ay kasbato kuna baraarujiso isku dirka ayuu yihi ay dowlada etoobiya uguowaa ugu horseedayso inay colaad a ka dhex abuurto soomaalida iyo walaalahooda dariska ahi waxaa sidoo kale dowlada soomaaliya looga baahan yahay in ay bilowdo dagaalka sirdoonka oo ay kula jirto dowlada etoobiya waxaana dagaalkaasi lagu bartilmaameysanayaa sirdoonka itoobiya ee ku dhex milan dowladda soomaaliya waayadii ugu dambeeyey dowladda etoobiya waxa ay marba marka kasii dambeysay ee qaadaysay tallaabooyin lagu wiiqayo dowladnimada iyo madax bannaanida dalka